كلنا يسوع يمدين قار كميدا وضياشة وهجرت كي مسؤولين تحس بيجا كل مية قبل كتقرير أيه لو شاعيين لصاف تري خلاف في كده احتاجنا حس بيجا كل مية يقدامي يهرع أركناو تقوي دار وتطبعات كل صورة في إسكع شيء حلكي كلن كاسي وكقب زومي هوتيل توكل إما جلاد برعه أيه وح وقرن كلن كاسي كالي قار كميدا وضياشة وهجرت kala duwanaay ka soo qayb galay kulankaasi oo dhamaantood sheegay in la soo afjiray khilaafkaasi isla markaasina sheegay in aanay deeqo weydaar ka bixin xisbiga kulmiye anagu ah beesha diri ahmed ee ka tirsan gaashaanbuur ahmed faarax halkan waxaan ku qabanaynaa xaflad iyadoo ay nala joogaan madaxdi goolka ee xisbiga kulmiye laamaha kala jaadka iyo gudoomiyihii gobolka ee xisbiga kulmiye yaanu doonaynaa inaan halkan hadal yaro kooban ku qabanno salaad dabadeed waxaan halkan xafladda u qabanaynaa inankii deeqo weydaan ee gudoomiyaha xisbigana ahayd ururka law xisbiga kulmiyena golahiisa dhexe ku jirtay oo maalin dhaweyto ay dhallinyaro xisbiga ah isqabteen arrintaas oo ay arrintaasna ku dhawaaqday iyadoo aan cidna kala tashan xilkii xisbigaanu hayay iyo kii aan ururkana u hayayba waan ka tanaasilay arrintaas si wada jira baanu dhammayn haddaanu ardaagii ay ka dhaaltaynahay iyo madaxda xisbiga ee gobolka nala joogta waanu dhammayn arrintaa waxaan halkan ugu talagalay maanta inaanu ka calaamino oo ka sheegno inantaas inay halkeedii ku sugan tahay waxaan ugu qabannay iyantii maalintii dhaweyto inta ay isqabteen dhallinyaro carootay ee tidhi xusbigiina waa ka baxay waana iscasiri ayaanu arrinkeedii aanu ogeysiinaynaa soomaaliland iyo xusbiga kulmiya arrintaa iyada waanu dhammaynay haddaanu nahay walaaladeed haddii aanu nahay baadiyadeed haddii aanu nahay adeegadeed intii waawahay raas ahaan baanu ku dhammaynay uqaashii waxgaradkii xusbigii kulmiye oo ay fadhiyaan gudoomiyihii gobolka iyo gudoomiyihii dhallinyarada iyo xubno kaloo badan madashan waxaa loogu fiiq qabtay sidii odayaasha horba sheegeen deeqo weydaar oo xisbiga kulmiye golaha dhexeba ahayd ururna madaxu ahayd khilaafna adugu soo dhex galay oo markaa ay tii waan iska casilay wixii aan xisbiga ka ahaa iyo ururkiiba arrinkaa reer ahaan sida odayaasha sheegeen arrinkii waanu isugu tagnay inantii si wacan baynoo aqbashay waxay aqbashay in ay halkeedii hore ahaato oo xisbigeedii golaheed dhexe ahaa aanu isugun moodayaasha caddeeyey waxayna ka warrameen arrintaasina ku dhammaatay si wanaagsan anigu kelmad yaroo dhiman baan ka hadlayaa waxaa midiyaha iyo suuqa la soo geliyey oo dad warxuma tashiilii soo geliyey in inantii deeqo weydaar laafduubay ayaa la soo geliyey waxaan u caddaynayaa dadweynaha ee dhegaysanaya ee reer soomaaliland xisbiyo adeegyada xukuumad iyo mujtamacba inaan arrintaa waxba ka jirin inay tahay been lasoo sameeyey beentuna waxaa la yidhi soomaalida xukuumada luguray leedahay lugta marka la qabto ayay dhacdaa gurigeedii bay joogtaa walaalkeed ismaaciil weydaar baa nala jooga waxaa laalay cid afduubtay ma jirto waxaa ka hadlay odayaasha hawshuna waxay ku dhan tahay khilaafka ayna soo kala dhex galay deeqa ismaan weydaar iyo xisbiga kulmiye iyo ururka now odayaal ahaan iyo xisbi ahaan ba waa la dhameeyey sidaa odayaasha horeba u sheegeen gudoomiyaha xisbiga kulmiye gobolka togdheer xasan cabdilaahi axmed xasan mataan gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga kulmiye gobolka togdheer nasre qalayax gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga kulmiye bakar carab ilaaye ayo afhayeenka guddida fulinta ee xisbiga kulmiye gobolka togdheer cabdiqani oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaatay soo afjaridda khilaafkani iyagoo sidoo kalena sheegay in deeqo weydaar tahay tiirarka muhiimka ee ku taagan yahay xisbiga kulmiye waxaan kale u mahadnaqayaa uqaashan iyo odayaashan
يا مرحلا يا وحقرت كان بيش بن محمد يا هلكم تقيان هذا نقيا آدي آدي آد بن مهد سنتين وحقرو جبت الجوية قانا وحق خلاف فيها دح قرا أما بالشدة أما دح دو ذا قرا إن يسوون أحسن أحليان وقبنيمو وأنا يكون قانا رنتي وحق خلاف في دح دين أي مادة أما قف كيدن كتر سنة أما عدك لها كعروض أما يدك هيدك عروض إن أتصدنا وكلا أحلسانا وعرين لين كوي قانو وعلى مدى هجوبته وهي هذه عاد بدون هاد سنتين وحكرا غير كم بين أحمد كم دي هاي تيرك ووين أحس بيا كل مية وكم دي هاي تانا وايد كم هاد علينا أنت أحس بيا يوضي أش بيا عليه وفرنتي ميسان خلاص كل بيا هاي أحس بيا كل مية ده ليسا وقومضة وحيرت الدبي وقناو الجبل كان وحيد فين كل ده حكت السن كنت قيمة وين يميسان خلاص بيا أحس بيا كل مية ده ليسا كل هاي وركاس عاد بنوفر حد جلنيا وانسود ويني وضيضة باش بنين أحمد وعاشة وحجرتك اللي يرضى هواك عدك الصهوشة كشخصي كنت آدي يا بنو جمهد علينا وأنا نفكوين باش وأنا وين أول بني بلا وين حسب كتير شيء كول كطهي هم كانوا وين بكم هندق لنا لذلك محلة وضيع شعك حضي حنا دي أدكم هاد بنين يا أرضى عن قيمة هي قاية هوا بضل له تلوذاك يو ترى ذا كسر ورويي كسر دميي aradii yarayd ee deeqi ay yar arootay aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa saaxiibku la akhri lahay miisaanka xasanadka haydin saaro deeqi waxay ahayd qof muqtarifa deeqi waxay ahayd laf dhabarta xisbiga kulmiye iyo gudoomiyaha ururka noo kama aan marmeynin aad iyo aad baa arinkan ii farxad galiyay aad iyo aad maanta wehab dheerada iga qaaday maadaama ay ahayd garabkaygii oo aan dhinacayga ka eegayay oo labadii hablood ee gobolka ka wada shaqeynayay aanu ahayn een waan ku faraxsanahay waxaanu xafladan qabannay waxa weeyaan arrinta gudoomiyaha deeqa Ismaan Waydar marka hore beesha ardayga Finin Ahmed waxaan uga mahadnaqaynaa intii hawsha lagu jiray sidii ay uga shaqeeyeen iyo dadaalka ay ka geysteen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin annaguna ka xisbi ahaan ka kulmi ahaan gobolka Togdheer iyo guud ahaan xisbiga markii warkan soo baxay deeqa runtii meel weyn baan ka naxnay laakiin alxamdulillaah rabbil caalamiin maanta meel weyn baan ka farxnay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin salaam aya cid kasta oo arintan ka soo shaqeysay ama goobtan ku sugan arinta deeqa Waydar waxaan leeyahay ilaahay tusaa allah khayr ilaahay miisaanka xasanaadka idin ku daro waxaan kala sheegayaa haddaan la xisbiga kulmiyo goolka mas'uuliyadda xisbiga kulmiyo goolka Togdheer beesha halkan taala waa beesha wax kasta oo dhaxdeeda ka yimaada sida waxaan noo gala shaqeysan noo fududaysan waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqay dhanka kale deeqa Waydar oo warbaahinta ku booqatay guriga ay ka digan tahay magaalada Burco ayaa cadeysay inaanay ka bixin xisbiga kulmiye sidoo kalena beenisay in habeenkii xalay ahaa laga aftubay guriga ay ka digan tahay magaalada Burco waxaan ku noolay gobolka Togdheer halkan warka la isla ma dhaxmarayo eedale ee deeqa waa la aftubay horta leema aftubin idina ima kaxaysan aftuubna Soomaaliland kama jiro waa xor iyo xalaal nabadgelyo taala ammaan baa taala qof kale waa la aftuubaa waa la kaxaystay horta uu khaldan yahay dadka saxaafadda gurigayga geeyay carruurteeda kaga ohinayaan aad bay u khaldan yihiin anigu waxaan leeyahay geed banka baxay meel horta tolbaa leeyahay markii horeysa waxaan ka dhashay reer Ballaaran Axmed Faarax la yiraahdo mar labaadka waxaan ka dhashay reer Biliin la yiraahdo marka ragayga taladooda iyo tusaarahooda waan qaadanayaa way aftuubi karaan way kaxaysan karaan meeshay doonaan bay geyn karaan laakiin layma ba aftuubina dawaa lay kaxayo geed baan la dhareer biin kale raado dhaqdhabiije ku yaala ka qofka aan la taabsinna maba miirsado kiiba lay taabsiyay indhahay guna cirka dhulka yarkeen reerkayaga iyo ragayga la talaanahay hadii lahay ka dhigo habaar iyo karaahiyana qaadan maayo wax aftuub la yiraahdaana ma jiro anaa xor iyo xalaal lay kaxayay walaaladay baa igu soo horreeyay Ismaaciil Waydar iyo Aada Waydar iyaga gurigayga iga soo saaray ina muraadna waa ka bari imu iman aniga habeenka xalaha meelaha uu ka dhaardhaaray waa kaxaynaya waa lahaa laakiin imu iman habeenka xalaha reerkayga ay kaxaystay خليل براوران شبكة عالمية براو أونلاين مجلة براو